زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين السلام عليكم marka bayni soo dhe ma diidan ay tahay saabtay dugsiga fasalka form 4 ee manajku cusub may ku gudi jarnay jabtarkii kana lihaad oo high differentiation may marayna marka qaabka la ansaaro essentiary points kii ku gudi jarnay may ku hadalnay qaabka la ansaaro maximum points iyo minimum points wili example ki yaa wili si socdo may marayna example 6.23 may la ray find the turning points may ku qofay turning point meaning ka say essentiary point why turning point is stationary point laakin stationary point ga lama banagade may nagaday maximum ama minimum lamadu toodi wanagade maana stationary point maximum nee minimum nee laakin turning point tolay nagade ama maximum ama minimum taaso kale turning point leene marka feeri equation ala kase equation tamay li kaaray may ku faday stationary point ya lu ku faday ay islaaytun yalato y is equal to x divided by x hadii x si ever ku yinto saaso kale may ku faday maximum point ga maya ama minimum point testiga marsiyas ko islaayt ay haysana y is equal y is equal in x divided by x ma essentially point ga saaras wadaas ku baad nature ka sheeg marka intan example kun galan kor may faday lam qolob intii hayt lin x adda derivative ka soo bili kara inaad ka bedeli karto one of x ko wada kun kuuray saas oo kala mil bilin e ka arnan waa ka bedelan gudu galnay marka essentially point is in answer ma dora fast derivative ya marsiyan as equation to y maylana lin x yalla hige oo sareega eh ay ku dhaway hooseeyaha oo lan hegna lo ku jaray lin x oo sareeya eh lan hegna yaa ku dhaway hooseeyga leegi lan gibi hooseeyga oo li square garay san soo biyan y dash is equal le lin x heg waa one of x times a equal one x minus x sin x sin ta kaaysana x hadda derivative la ku soo bi one layo divide by mean on x square y dash is equal x sun is la bayan intana marka mean ngare 1 minus then x 1 ko dhaway wa lin x divide by x square horta fast derivative kay kaan fast derivative kan ngare x is x y is equal y prime is equal 1 minus lin x divided by x square marka si un hansaana tani point ga hansaana fansar ko xigan 0 la ekeysiyan fast derivative ma helay 1 minus lin x divided by x square is equal 0 la by cross product 1 ay ka dhawaasay 1 minus lin x many base 1 minus lin x x square 0 ko dhawaa 0 1 minus lin x tun haliyana marka 1 minus lin x is equal 0 ma therefore maynana minus lin x is equal 1 kan balance wareeji minus 1 ka jiye inta man garsan minus 1 inta minus 1 garsan minus 1 minus 1 oo cancel marku lin x is equal 1 lan marka lin x is equal 1 marka x sun si la hansara asusay may la jari bad logarithm ka adrugt logarithm is kala melan gbi base e logarithm is and base e logarithm is base e logarithm is natural logarithm is leray base e logarithm is melan ka sai kuma logarithm is marka astaan guuday jarti waa jarti logarithm is kuma dil dhuga base ka kisha wal qaray kor
marka sunoon marke najor logarithms ma dal feeri basic kiisho ee way waa basic logarithms kaga mar kun bedelaan lin x man qor korne lin x man qoraane lin base e of x is equal 1 galana basic kiisho ee eh tan markan l form minus logarithm form y e form exponent form in bedel tan gaadas tan ku dibaaras tan dijinget tan e marke e power 1 galad is equal x. X ay la madad e halka jibaar e layo. X qiimi chaayisa. Qiimi gumea saaray y. Y ta saaray ngaat. Y is equal. Lin x divided by e y. Y is equal lin. In the balance of x e agarade. Lin e divided by e ala marka. Lin e divided by e. Y marka ay la madad ta 1 over e. So after me carry lin e 1 gane madat ma lin e 1 gane madat e yang give as much lin e 1 second man nagit lin e melon kor kor lin base e of e y lin base e of e e o base ke garsan e kali haist marka asanto jirt marka soodri kasi log amalin haway so salahan log 4 og 4 of 4 asar le kare is equal 1 galad asan guda jirto oo asama logarithm ku kumade wal ka son goron log base a of a marka sa idin jinga tawan ama lin base a of a hadi tiradan qiibtan oo base ka iyo qiibtan output ka base leey marka sa halan jinga hadi la le kare log base 80 of 80 ku shagay 1 dheeras is equal 1 and this one like that marka lin e of e seen ma yaraane waan garan booski y ma haysane 1 over e haysan booski x na e a helni marka ma isaas ka haysana essentially points ka haysana essentially points haysana x iyo y no fadhay wa marka meelana x comma y maadaama hayti booski x e hasarni booski y ma hasarni 1 over e bartuuna haysana taa meel no faday inni eto maximum miya ama minimum duwaanka sa deeran maximum or minimum marka maximum or minimum si in duwaanka deerna ma qaadane fast derivative ka qaadane second inversion y double prime yalana equal le fast gaana kan haymaha saray gaana is gaba 1 minus lin xy 1 minus lin x ka qaadane higaana marka ay ku dhaway hooseeyaha hooseeyga ay haysana x square lagu yari sareego 1 minus lin x ah ay ku dhaway hooseeyga x square ay wal leeyi lan geebi x square ti oo li square garay ilaan second difference equal le 1 derivative ku soo bi waa 0 maadaama kuni santay lin x derivative ku soo bi mayna mid ataa in sheegada 1 of x inta in yaale marka x square minus 1 minus lin x x square dhik waa 2x divide by x de 2 times 2 equal 4 marka may soo biyaane madimiin maran x sun tange iyo x habado israasi 1 kan x sun aska dhiyaayeen x san ingiraas marka meelan x an ingiraas wuli minus marka maadaama inta minus haiti waa minus x minus ne bracket din for 2x tan 1 ko dhaw waa 2x 2x lin x ko dhaw minus 2x lin x y lan gibi x power 4 wali ku dambay minus x minus gudaha ku fur minus 2x ko dhaw minus 2x minus minus ko dhaw balas mena gadaas marka 2x lin x lan gibi x power 4 x power 4 yang gibi aan equal le minus x minus 2x echo bus minus 3x balas 2x lin x divided by x power 4 all limit eh 3x iyo 2x x as mid keen binaan keen bi minus 3x x an gibi minus 3 balas le x x is the cancel any gray mark 2 lin x divided by x power 4 len divided by x power 4 wali ku dambi of into make jarte y double prime ka jarte marka ay suubiyane x into minus 3 balas 2 lin x divided by
power 4 ay shala gaadan x times x cube tusan quran isku mid leeyo lamada base halin ku la qaaday jibaarada wal isku daray therefore x sun tan ay x sun cancel meelayn karey minus 3 plus 2 lin x divided by x cubed hadda marka booski x bedel minus 3 plus 2 lin in the place of x e ahel booski x ay saarnay e waa to marka booski x e ku bedel divided by is like x booski e ku bedel cube garay minus 3 plus 2 lin e ay limada ay tahay 1 divided by e cube tln minus 3 plus 2 times 1 2 divided by e cubed minus 3 plus 2 waa minus 1 over e ustaad qiimo waakiin bay fiiri minus 1 over e ah bad haddii marka second derivative la soo bi qiimo minus e ah baa taasi marka may haytay waa maximum point height marka taas haddii may saas kanaga laase maximum point ya saas kanaga laas saasan ku gudwaan kama ya qulul book marka taa kala turning point la re turning point way liquid way stationary point markii halu leelad ama maximum ama minimum hadda tan madii fast guna marsiini ku baadeen second marsiini ma inay batay bas inay maximum ato waana may ka kasni fast guna marsiini may eh second eh waana may ka kasaa intii su koy qiimo meel si aan imba that is why hadda markuu saasay leeboog example ko kalin gudwaan example ko kalmay leeray show that may mujase graph ko y is equal x cubed minus 3x square plus 3x plus 1 has exactly one stationary point any stationary point halinta us leh ya mujase saaso kala stationary point ka sid may lifaday tani point in tusin hain saaso kala may ko faday inti eta nager ahang maximum or minimum wala tin tal checked ya ko faday example cas gud galay seen the last example ka may leeyahay mayna nasi ko slack virus y is equal x cubed minus 3x square plus 3x minus 1 mayna no faday inta stationary points oo habado eleelat taaso dana maximum iyo minimum tonan hayna meeli ko faday stationary points ka samadeer hasart ne jaran waliyad ne jaran waliyad tal ko faday aye onta pass derivative marsinoy inta mayna gadas 3x square minus square han 6x plus 3 kaaso siiba 0 ay talaawada lama adfan saarka higan 0 leekiisi 3x squared minus 6x plus 3 is equal 0 amarka ma isku midkee in 3 binaanka nimbi x squared minus 2x plus 1 is equal 0 nagaas maana 3 3 iski x 6 3 2 3 3 1 inta meeku dhawaasi 1 over 3 inta meeku dhawaasi 1 over 3 aan cancel x square minus 2x plus 1 is equal 0 lane lama tara dad isku lahale hadal isku dar minus 2 eh minus 1 lama laba y x minus 1 into x minus 1 tikas 0 la jimaay x minus 1 is equal 0 or x minus 1 is equal 0 tan x plus 1 y tan x plus 1 usaad marka lamada qiim isku mid laayo hadii tolay gaato tan kala ka toobta isku mid laayo therefore may subyaane y is equal x cubed minus 3x square plus 3x minus 1 at x is equal 1 maadaama x lamada bahalaleen in bati halkaas ay ka bedelaan si stationary point ka ansaan x boos ka shaban ka bedel isku cube garay isla x boos shaban ka bedel square garay is la x boos ka shaban ka bedel minus 1 leh 1 cube garay 1 1 square garay 1 3 ko dhaw minus 3 inta mayna gadaasi 3 minus 1 minus 1 balaaso minus 3 aanu israayn inta marka n in bay 0 y boos ka shaban 0 in bay is stationary point ka aanay nagaday 1.0 iyo 1.0 isleen sababtay 1.0 gaad y kan leeyahay badon marka kan hada hal baa isna bis halu marka meel noo faday maximum iyo
minimum tiet intu nu sheekno yar no fale second number siyan second mail la 3x squared hik 6x when 6 lay y boski winding gat x sending gat x boski shaban galay main 6 le as lo mark wa 6 main 6 0 mark tan mark is stationary point halin ko leedi bis one stationary point let bang ma 1,0 1,0 let like ngat na tan point ma maximum yo minimum na ma tan point ma maximum yo minimum to na ma ana maximum yo minimum to na ma la ma dan hob 0 koit ada maximum or minimum to na ma like ngat di maximum le koit aw minimum le koit ma ni kasay turning point yan ngase anta badan adda marka tan lamadaba managa das ugu kumay kaliya ta marka meero koro maximum iyo minimum lamada meero koro wala leero gidaalo ku sheeganiya lay maadam hadu buusniin balam yaay diin ay link waan lay ku roqo wadaan point of inflection yelaare maydan ka gari magaashe maydan kase point of inflection yelaare turning point meero laakiin ay laray point of inflection am inflection point yelaare inflection point inflection point made it with you have a curve like this curve amarnay marka soo soo ko bilaawdo koran jeedo may soo be increasing bartan ku soo mar station point yelaare hadan ma dii soo santig may soo be decreasing meelo ku soo mar station point yelaare markii station point gun kan eh kan maximum kan minimum ma maximum kay minimum kun kan bartu en dhahay tan tan ma ilin kasay point of inflection yada lere point of inflection point of inflection silan sare point of inflection silan sare meel soo biye point of inflection station ku gadiisinta ena test leena marsiye test leena marsiye laakin second way second derivative yak shagaa si fast ga ma eh madi station point sikla saaro fast derivative ka laani laakin point of inflection maduna saaran ay gaado doona insha Allah second derivative yak aadan fansar ka higas madad higdu ku baad madad higdu ku baad tan imyaalka ay ka saaray man lamaad higu waakee point of inflection nidaam ka salaag saaray iska ba wa insha Allah ibtar kama dun gabu gabu saan ka alo isi tambe lamaan example ku ka khatame marka meel example ku fiiri find the coordinate is meel ko faday dibida barte inflection point ga ka arfagan u sileey ku way haysto y is equal 2x cubed minus 4x squared balance x balance 1 ku fast derivative yasu bias tilaudun kureit wa 6x squared minus 8x balance 1 isi shiri mufalaitan markala su bihik d squared y over dx squared isku law hang wa 12x minus 8y ka marku iri jimaas 0 di jimaas second daga 2x minus 8 is equal 0 12x 0 8 ku balas ku wareeji inta tumi lan gindi inta tumi lan ma x is equal 8 over 12 by 4 wa 2 by 4 minus glass is 3 marka barta asmay in batti 2 over 3 ma that y boss ka shaka bedel y is equal 2x cubed minus 4x square balas x balas 1 2 into is lo boss ki x ay gaadan 2 over 3 minus 4x boss ka shay 2 over 3 square 2 over 3 balas 1 y aan ka ta tax daana marka may soo biyaane 2 into lami ki garay wa 8 inter minus glass 27 minus 4 into 4 over 9 balas 2 over 3 balas 1 answer ko wa 16 over 27 minus 16 over 9 balas 2 over 3 balas 1 over 1 ma amar ko siya ka ko lay ko aday wa titalo inta may bas 16 minus sidoo ay ku dhaw 48 balas 9 ay nagada 78 balas 27 aan isku dar darana marka 27 la ka daray 78 la ka sii daray tum illi minus 48
marka ma inana 13/27 marka ma inaya ib ay dhamaadato inflection point ga x ma ila hali 2/3 y ma ila hali 13/27 lama loo sii kasteeyo meesha nagadaayna tumisada loo sii laati talo marka nidaamka salaan saare walaana sunku boobsi isheen point ga ila madato wala yar waqtini dhamaade meesu binay ku fast derivative yamar siyas madal point of inflection asaras fast madal marsiid second yamar siyas isheen point is madal asaro fast ga 0 la ekisi ay laakin point of inflection madal asaras second ga 0 la ekisi ay imiga x asar y ta kubadal waake imiga ay sid marka miiras ku kureewana wa bilay tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ونقول للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين